kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel waliba aad joogtaan iyo waqti waliba oo aadna daawanaysaan warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa jacaylkii muddada dheer soo jiitamayay ee qaaliladan iyo Raage Cabdi oo hadda buuq isku bedelay iyo Raage Cabdi oo uur ku inkiray qaaliladan balse marka hore intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo dhameystiran halkani waa hadaf sidii haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe saar sidoo kalena gambaleelka furo si ay ku soo gaaraan muuqaalada aan halkaan idinkugu soo gudbino waxaaba maalmahan uu qalalaasaba ka dhex taagnaa kaamiramanka iyo fanaanada jacaylka isku qaaday qaaliladan iyo Raage Cabdi waxaana sababay kadib markii fanaanada qaaliladan laga helay uur 2 bilood ah uu qaadsiiyay jacaylkeedii Raage Cabdi waxayna taasi keentay in ay ka dhex dhalato colaadi ay ceeb la socoto qaaliladan iyo Raage Cabdi ayaa wax uu jacaylkoodu soo bilaabmay sanadkii 2015 balse waxa uu sidii qorraxdii u soo iftiimay sanadkii 2018 oo ay qaaliladan ka mid ahayd jilayaasha filimkii Faataale oo uu Raage Cabdi kaamiramanka ka ahaa intaasi wixii ka dambeeyay jacaylkoodii waxa uu ahaa mid la wada og yahay waxa ay xitaa sheekadoodu gaartay in ay qaaliladan u soo guurto stuudiyaha Raage Cabdi maadaama ay tahay qof youtuberad ah waqti qurux badan iyo waaye macaan ayay isla soo mareen balse horaa loo yiri jacayli xaasid ma waaye waxa soo kala dhaxgalay shaydaan waxayna taasi keentay in uu Raage Cabdi uur qaadsiyo qaaliladana waxa ay uurkeedii qarsataba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ku dhacay xanuun reerkeedii ayaana ula soo cararay isbitaal ku yaala Nairobi balse taqaatiirta halkaasi joogta waxa ay dhaheen negative ayaa tahay wax xanuunna ma qabto balse markii dhiig badan laga qaaday waxa la soo ogaaday in ay leedahay uur 2 bilood qaaliladan waxa horay u qabi jiray fanaanka Liibaan Jigjiga waxa uu na guursaday sanadkii 2011 balse wax caruuro iskuma aysan dhalin si kastaba ha ahaatee colaada ceeb la socoto ee ka soo kala dhaxgashay qaaliladan iyo Raage Cabdi ayaa horseedi karta in aaminaad la'aan ay ka dhex dhalato jacaylka curdanka ah ee u dhaxeeya gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waxayna taasi keeni kartaa dagaal iyo isqabqabsi daba dheeraada joogna maanta arti ana joogna big Faataale la John Cena big boqoriyad buruqiist wala انتصار ايضا برنامج كنو دادينيس ايضا يا صورنا قادوس والله دل ادوك صور وجعلانا كودا انستغرام كنا لا سocdo xaa ka dahaysan kafuurka diskus farmaan noqday ya waxa yar kadib maartay Faataale horta goor aan ugu soo celinaa live-kiisa biri galabta arti an kala daawada maxaa la raadhaa barnaamijka casumaada